isubay somaliland cabdi cabdilaahi oo dabcan xilwarejinti markaay dhammaataysaa daawanayseen ayaanu laba su-aalood wax ka weydiin doonaa su-aalo ah la xidhiidha bal xilka nimiga loo dhiibay iyo siduu filayo iyo xilkii hore ee xafiiskii hore ee qurbajooga marka ugu horeysa mas-uul kusoo dhowow su-aalahan aynu ku weydiinno hadal aad waxaad jeedisay dardaaran iyo digniin iswataba magacaabista marka hore xilkan miyaad filaysay xilkan magacaabidiisa dabcan bee kolley ama in xilka lay casiro ama kor lay qaado mid walba waan filay oo mar walba dee qofka bini aadanka ay wax ma lama oran karo xilkan waxaan ma filaysay in xilkan lay magacaabo waxaan u malaynayaa inaanay waxba ka duwaneyn xilkii hore aan hayay markii horeba guddoomiyaha hay-adda qurbajooga afartan dalbay degan yihiin qurbajoog afartan dalbaan ayaan qurbajoogooda aan xidhiidhi tanna ingiriisku waxa weeyaan meelaha qurbajoogu ugu badan yahay at the same time ayna siyaasadda koowaad ee dalkan iyo innagu ayna leenahay ay noqoto inaan xidhiidhka kordhiyo halkaa kasii kordhiyo weeyaan muhiimadda marka xafiiskii aad ka timid qurbajooga marka loo eego afartaas inagaad joogtay iyo xidhiidhkaad la leeday jaaliyadu siduu yahay marka adiga aad iyo aad wax dhibaataa kalama kulmin afar sannadood iyo beedh baan hayay si wanaagsan oo xidhiidh wanaagsan baanu leenahay oo somalilandnimo ah ayaanu ku wada shaqaynaynay laakiinse totally waxaan u malaynayaa mainly waa laba shaqo oo iskuna dhow oo dee communitiga dhinac baan ka xidhiidhaa inkasta oo anigu miihii in aan dee communitiga ku milmo iyagaa danahooda leh laakiinse aanayaa u baahan sidii uu sheegay ninka odaygaayba inay garab siiyaan oo waxla qabtaan aragti nocmaad isleedahay marka inay way ka qabaan dadku xafiiskaagii hore hawshaad wadday aragti nocmaad isleedahay inay ka qabaan dadku qurbajoog weliba da aad qaabilsanay waxaan jeclahay inay ka qabaan inay u arkaan xafiiskanu inuu ka ballaadhan yahay waxoogaa kii hore oo dhinac siyaasad gelayo oo inkastoo aanan siyaasad aanan ku jirin waan ku jiray uun midaynta wadajirka ilaalinta iyo xidhiidhka ay dalkii la leeyihiin opportunity-ga maalgashi the same thing opportunity maalgashi baan leenahay economic wingii baa ku jira protocol wingii baa ku jira yacni hawlo badan oo ay isku dhaf oo aanu inta badan qurbajooga aan ku waaninayay inay dalka ictiraaf u doonaan baan ku waaninayay inay dalka u doonaan maalgash inay iyagu ka faa'iidaystaan fursadaha jira ayay ahayd marka aragti waxa jirta la leeyahay lama dareemin hawshii aad qabanaysa afarta sannadood kama warrami karo taa anigu taa kama warrami karo lama dareeminaya laakiinse anigu sidii aan aaminsanahay hawl wanaagsan baa qabtay waana maanta laygu mutaysiiyey inaan dalkii ugu muhiimsanaa in safaaradii inoo joogto la ii soo diraa deerta marka anigu kama jawaabi karo dadka dareenkooda hay weydiinta out of the topic laakiin waxaan sheegay hawlqabadkii xafiiskii aad shaqaynaysay zero baan ka bilaabay meela waxba jirin dee waxbaan wareejiyey waxbaan kaga imi orodoo tag markaasaad i weydiin kartaa xafiis waad wareejisay laakiin waxaa laga hadlayaujeedadii loo aasaasay way fushay qurbajoogu dalkii waxay ku keeneen opportunitygii bay ka faa'iidaysteen oo maalgashi bay keeneen ujeedadii loo aasaasay xafiiska waa jiraa oo qurbajoogii waa jiraa marka qurbajooga xafiiskii wuu jiraa laakiin xidhiidhkii ma jira balaleya xidhiidhkiina waa jiraa xidhiidhkiina waa jiraa oo waanu wada xidhiidhna qurbaj miyaad aragtay wax ka cawday xageed ku aragtaydadweynaha somaliland taas adigay ku gaartay aday ku gaartay su-aashaasuna su-aal macquula ma aha adayna saaxiib ku gaartaywaa su-aashan ugu dhamaysta ku weydiiyey waxa weeye dalkan sidaad sheegtay deganaashu kuma lihid inta badan waxaa lays weydiinayaa qof yurubiyana ama halkan deganaa in uu noqdo xafiiska mas-uulkiisa taa ka horeyada adeer taa ima weydiin kartid aniga taa jawaabteeda ma leha madaxweynaha taa ay khusaysaa madaxweynaha ii magacaabay waxba mushkilada ma laha residenskeedii waan heli karaa waxa deertaa wax dhibaataa uma arko aad baad mahadsantahay aad baad mahadsantihiin xilwarejintii oo dhacday fiidiyoguna waa daawan doontaan haddii la dhahdo nabadgelyo